بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوير كسو دوادا وركة تلفيشة كعالمي ستار تي في او هذا هانو قليدي كدي مادا حرونتا و تلفيشة كوكولي هاي مقالة هرقيسة وركان واحد لسو عسي دونا هدو بيدمو انيقو محمد حسين شامع قلو بدا وركة وقدور كرون نوحا كمي دا golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kalfadhigoodii 33aad kaga dooday maanta ajadaha xeerka baananka iyo ganacsiga oo golaha maanta la horkeenay television ka istarna waxa uu warbixin idin ka diyaariyay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarunta laanta socdaalka ee magaalada Muqdisho. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya. Dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobollada Soomaaliland ayaa waxa wariyaha iyaga ceeri gaabo Cabdiraxmaan Ilsan idin ka diyaariyay warbixin arintaas ku saabsan Tawdiyal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada warkii faahfaahsan